taliya ciidanka booliiska gobolka Sanaag gaashaan la sare Salebaan Ducaale Baxle Dhagacade oo ay weheliyeen taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Garadag laba xidigle Cabbaas Maxamed Diiriye ayaa ka xog waramay sidii habsamida lahayd oo qabsantay doorashadii golaha deegaanka ee degmada Garadag lagu doortay maayirka iyo maayir ku-xigeenka isla markaana fariimo wacyigelineed oo dhanka ammaanka u diray dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag iyadoo sidoo kale taliyaashu ay carabaabeen isla markaana ay u mahad celiyeen taliyaha ciidanka booliiska oo gaadiid soo gaarsiiyay ciidanka booliiska ee degmada Garadag xafladda maanta degmada Garadag ka dhacday ee ah kawsalka ama gudida golaha deegaanka ee soo baxday waxaan kaloo u hambalyeeynaa maayirka soo baxay waxaan leeyahay ilaahay ku asturo xilka waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxdii hore ee ka horeysay golaha deegaanka sida wanaagsan ee quruxda badan ee quman wareejisay xilka mar labaad waxaan ku soo noqonayaa booliiska iyo saldhigga degmada Garadag ilaahay amarkii degmada si wanaagsan bay uga qabsoontay xaaladii doorasho si wanaagsan bayna loogu dhawaaqay oo loo gabagabeeyay ilaahay baa mahad iska leh waan ku shukrinaqanaa saldhiggii waad aragtaan bulshada reer Garadag iyo ayaa si wanaagsan horta u dhistay 3 bilood baan joognaa wax qabad baanu ka qabanay ciidii iyo sibirkii iyo jingadiiba waa noo yaaliin magaalada population-kuna waa sii badanaya saldhigguna aad buu u yar yahay saldhigguna inuu inta ka weynaado oo ka in doorka laga qaato bulshadu inteeda ka qaadato iyo golaha deegaanka waliba ay cusub marka ku nool degmadan waxaan ugu hambalyeeynaa sida nabadgelyada hawshaas u dhacday sidii nabadgelyada hay'ad uga qayb qaateen doorashadii deegaankooda uga dhacdo nabadgelyo aad baanu bulshada reer Garadag meel ay joogtaba dhalinyaradeeda iyo haweenkeeda iyo waxgaradkeeda leenahay hambalyo duqa cusub ee la doortay wax ku leenahay hambalyo Allah ku fududeeyo hawsha waxaan leenahay halka ka hambalyeynaa oo aad uga mahad celinaynaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aad aragtaan gaadiidka cusub booliiska gobolka soo gaarsiiyay gaar ahaan degmada Garadag siiyay gaariga cusub taliya waxaan ku leenahay adiga inta jeceshahay baa hambalyo taliya hambalyo waxaanuna ku dadaalaynaa hawshii nabadgelyo ee loogu talagalay gaadiidka in laga shaqeeyo inaanu degmada kaga shaqeyno waxaan noo hambalyeynayaa dhammaan ciidanka booliiska ee degmada Garadag ka hawlgala sida ay hawshooda ugu fulan yihiin taliyaha saldhigga cusub ee minka muddada yar joogay isbedelka ka muuqda saldhiggiisa iyo deegaankaba waxaan leenahay taliyaha saldhig waa shaqada waad u daayartahay waana u soo dalacday waxaana ragna waa tartamaya waxaa laga rabaa degmada Garadag waa degmo xad ballaaran inaad nabadgelyeeda la gacmo soo geysaan bulshada degmada ku noolna waxaan leenahay hal la shaqeeyo booliiska oo nabadgelyada aan ka wada shaqeyno waxaan leeyahay bulshada degmada Garadag ku nool iyo miyigeedaba deegaan cusub lama ogola deegaamayn cusub oo magaaleeyo iyo ood cusub iyo dhuxusha midna lagama ogola deegaankan waa deegaan xoolo dhaqato xoolo ayaa ku nool ballaaran waxay u baahan yihiin xoolahaasi in deegaanka iyo dhulkaba loo ilaaliyo iyo ceelkaba waxaan leenahay ooda ha la joojiyo dhuxushana ha la joojiyo waa madrasare warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Garadag